السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان خير مسلاني أنا جو مدني لقى صوت دورته اللوقو ما أنت أنا صعدالة يا إيدا أن لا إيدي ولا ليه جا دجن مجال مسلاني مركا معنا فرحة وين بيهاد وعيد ونكسن ملينا هاي لنا مدة وسلامينا تقبل الله منا ومنكم خير الأعمال إلهي كأقبله marka maanta meesha waxa arrimo badan baa laga soo jeediyay meesha ciida waxa kamid ah dadka inay nabadgelyada muujiyaan oo dad walaal ah oo ehel ah oo wada degan inay noqdaan waxa kale oo meesha aan ka soo jeedinay dawlad goboleedka oo Garissa County Government inay dawlad shaqeynayso oo diyaar u tahay inay dadku wax la qabad ay diyaar la tahay yaan meesha ka soo jeedinay ayadana waxaan dadka ku baraarujinay nin mas'uul ah ahaado ama shakhsi ha ahaado dadka maaragtay carqalada ku wada dawladda ama qalalaasta ku wada ama warbeen abuur ku wada in laga hortago oo lala digaalo oo lala taliyo waxa hadda markaan qaas ahaan u sii dhaco dhacdooyin badan ay jireen oo ramadaanka dhaxdiisa iyo mid ka horeba aniga mas'uul ahaan anoo ka hadlin laakiin maanta waxaan leeyahay maalin farxad weyn ummadda في عن لو قدميو كي مسؤول هايو أو حتى برلمانك مثلا مركان سوق عالم لح برلمانك جت جارس لكن تدو حاجرتها شخصيا برلمان شقديس انتو اللوبي وقعتي بأنو يهي جفنا أما أنو يهي MCA عسيلة مركز تبع دولة مدعيات قوة بين أبور بوسكوة وحن رجعنا كبر رجنينه إن أرماس أي كده بحان عسيلة دولة الشرعية يكون بسنتاي شرعية وحاكمية دولة الناشونال جوفرمنت مركز عن الدولة السرية إمبيال بايلاد قال الرب دولة دي إن اللي حساب تمام وحي قايلة أما مسوق ماس الخجرو إن يلد جعلان أما وحي كقبتان سيدا وكلا أنا قدام هاي مسؤولية الجوالات كلا جسوا دورتي أنا قا كفل دولة الكاونتي جوفرمنت أنا قا على حساب تمامنا بجت كده أنا قا مرينا هنا وحا الله وحا كقلدنا أنا قا كسيح كرنا marka shakhsi intuu imaado uu dhahay waxana jira nimanka sidaas ay sameeyaan MCS gaani weyse kama duwanay waxaan u arkaa arrin maaragtay macna lahayn oo fidma iyo qalalaas iyo macna darro dhalinayso waayo ninka hadda muxuu isku magacaabay nin mas'uul sare uu yahay uu majority leader ka yahay national government hadii taa majority leader national government shaqadaada waxa way inaad daadaheyso aqalka baarlamaanka wixii dawladda ay wadato inaad mariso laakiin mas'uuliyadda kale aad soo saarayso oo dawlad goboleed aad ku dacaydeenayso annaga aad mas'uuliyadda aan nasaaran aad leedahay kuma soo bixi karaan waxaan ku sheegaynaa Garissa County inay shaqeynayso oonan diyaar u nahay rag la shaqeynay aan nahay la xisaabtamay dawlad qaladaadka saxiix ee dawladana ay si wanaagsan ku shaqeynayso qaasatan had markaan galo biyo la'aanta ka jirtay waagi hore iyo hadda isku mid ma aha waxba laga qabtay 80% hadda dibku uu yaraaday marka in qof intuu meel iska soo istaago war been abuure uu dadweynaha u sheego waa arrin laga fiican yahay maamaha Ingiriis wuxuu dhahaa shilinka markii dhul lagu tuuro aad buu u dhawaaqaa laakiin ku shilin markii la tuuro qaylidiisa ma maqlaysid ninka ragga waxa rabaa markuu qaymo yeeshto uu mas'uul u noqdo inuu nin xisaabtamayo hadaladiisa aruursan taladiisa aruursan wallahi qowl aruursan uu yahay waxyaalahaas muhiim laakiin in la iska qayliyo oo qalalaas ay dhaliso waa laga fiican yahay marka waxaan leenahay dawlad goboleedka banaanka laga maro MCA yaasha ayaa ku filan inta taladeeda ama tusaaladeeda MCA yaasha ku filan budgetka way ayaga mariyana miisaaniyada countiga ayaga mariyana ayaga oo meelihii wax ka qaldan si dhaban oo la xisaabtamay dawlad goboleedka marka waxaan leenahay dadka walaalaha anaga oo mas'uuliyadda kale hayaan mas'uuliyadooda ha ku ekaadaan haday tala iyo wanaag hayaan si qarsoon oo wanaagsan oo ehelnimo oo tolnimo hadhaano waxan baa sidan fikradan rabnaa in laga qabto laakiin in dacayd loo bedelo ma rabno waxaan rabnaa dhaliisha la sheegayo dhaliil wax saxayso inay too laakiin tu qaran dumise ama qaran isku dirayso inaynan noqonin waayo dhaliishu laba nooc bay kala tahay tu qaran dumise iyo tu qaran toosisay tahay
لكن تي قرن دوميسكي إن أنا كشة قيس أو ده هبل واسان أما شخصيا عاد حاجة نولل بين آدم حتى عاد كشة قيس شخص ما ولا جف في عيني هاي علينا هذا بيل رمضان وبركة سنة على جسوا بحي سيدي وناجا لو ودي الله وضع دولة جوالات كنا تدوينا وحنكون بورنينا إنا يجرب استعجان لو صمر لو دلقاته وحيد يبغى جرنا سوينا أحسن نقول شيء أو قابك واحد لو قلم هاي نعنكت شنو مدة كله وعن لنا دولة كينيا هانشيك وايو هانشيك هذا قلالاستي سياستي يتعايد بدنا تكجرتي بين عبورك ويد جسي مركب وعن لنا هانشيك وانسود وينينا أيضا وحرمنا إني تلاب بقادان شيء عبشرة عيدتك أي ديتين مركب رأي أرورس كأي سمينا ينقدك وسنة تجها كيه سنة جارس وكيه شمع رأي أرورسكي إن يسود الدجيان واحد دوينها كحرنا يعني سفو وودن كهر مركيسة وحلوقة قبته تاسع إذا نقول رينا هنشج ولو محنانية عن وجع لي سيستم نين إسكت نيجي جري أنو وودن كأسجى هجايو يا بالشقلعان أي كدكتة وواي هاد MCA شقة MCA وصوت عقله وحنا نكون مشغولة يعني وحنا وحكينا فإذا هنشج جوي عسى له هران دولدي خلالاسي بوق waxan baa lagu kala waday masuq maasuq wixii markii la joojiyay dad baa shaqalaan iska noqday oo hadda rabaa inuu MCA ka noqdo huluuqo ama malaba masalani marka waxaan leenahay shakhsiyan anaga ahaan waxaan leeyahay hanshiga waan soo dhaweynayna wixii ra'yigii dadweynaha dhiibtayna in si degdeg wax looga qabto ummadda in la najabiyo oo la dhaho waxba lama haayo shaqo ma jirto waxba nima soo socoto waxa lama haayo waxa iska noqonaysaa nin balaayo abuurayo oo khayr barajeynaynin marka naxariis ilaahayna laga ma qoosto marka waxaan leenahay baarlamaanka gobolka Gaarisa inuu shaqeynayo shaqana diyaar u yahay wixii dadweynaha inoo la imaadaan aan la shaqeyno waxa kale oo dadka aan kula talinayna shaqada anaga badi waxay tahay inaan fikrada petitions aan dadka ka aruurino nidaamka ay rabaan sidii wax loogu qaban lahaa in noola keeno dadka culumaa u diintana waan soo dhaweynayna waxay rabaan dastuurka hadda dastuur baa nala yaala oo macallin Haarun uu wato ilaahay khayr rasiyo uu leeyahay madrasooyinka iyo macallimiinta waxaan rabnaa inay sidii iskuulada mishaar loo siinayo loo siiyo waxaan rabnaa fikradahaas oo kale culumada aad ugu takhasusan dadka diinta inay noo keenaan fikrada noocaas petition noo keenaan ra'yigaas aan ka baaraan degno sharciyaashaas aan u marino waayo annaga kaliya annaga sharci ma dejin karno dadweynaha dawladnimada lagu sheegay waa un saddex shay dastuur dal iyo dadnimadii marka dadweynaha way dawladda ayaga askale siday rabaan ayaga ayaa loo yeelayaa marka annaga tala iyo sharciyan wixii la marinayo meesha sharciga Kenya muwaafaqsan yahay inaan isla fiirino ayaa la rabaa marka waxaan dadka ku boorini fikradaha noo keena petition noo keena waxa maamul oo rabtiin in wax laga qabto oo laga bedelo noo keena dawladdan hala garab istaago wixii arqalada ku eera halaga qabto runta lagu garab istaago waxa kale halkan aan rabaa inaan ka sheego dadka mas'uuliyadda hayaan qaasatan Mheshimiwa Aadan Barre ina dadka midnimo iyo walaaltinimo iyo si cadaalad in loogu shaqeeyaan rabnaa dadkina aad kala qaybiso waa shay laba shay oo isqaadanayeen waayo ummadda Gaaris degan waa reer Gaaris waa reer Kenya intaas in lagu ekaado ayaa muhiim لكن شخصيا waxaa la rabaa inaad xasuusato waxa hadalaha marmar adiga ka soo dhaceen مثلا aad dhahdo dad boon iyo bilis loo kala bixi dad qaar xagaayo way anigu waxaan mesela hada bulshada ama beesha aad ku magacaabtay xagaaye waxaana hadda anoo si dhab u sheeganayo waxaana MCA ga mesela dadka xagaayada lagu magacaabay markan waxaan leenahay hadii midnimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo ay jirto ama dawladnimo la raadinayo hadalahaas تفارق كينايو دتك علوشيسا wax ku beerayo in la joojiyo dadka mas'uuliyadda hayaan qaasatan waxay ku hadlaayeen iyo waxay sheegayeen inay is xasuustaan oo si dhab ah oo qorku sheegaan la rabaa waxay rabaan inay dadka la qabtaan intaas aan uga baxaya wassalaamu calaykum wa rahmatullahi